kalfadhigii golaha kaabineega oo ka furmay howlka shirarka ee xafiiska madaxweynaha ayaa waxa shir gudoomiyay madaxweynaha dowladanka Soomaaliya iyo Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar waxana ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee deegaanka madaxweynaha dowladanka Soomaaliya iyo Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar oo furay kulankan ayaa sheegay in laga marmaan tahay in la dadagaliyo qorshaha 2019 oo lagu galbiyo khibradaha gaamuray laamaha dawladdu u leeyihiin karaar gelinta qorshayaasha oo lagu daro dhinacyada aadka ay 2008 fiira gaarna loo yeesho dhinacyada jilicsanaysan oo ugu soo gudbin 2019 madaxweyne Cabdi Maxamed Umar ayaa xusuusiday muhiimka u tahay in la diwaan galiyo shaqooyinka ku dayashada mudan ee xafiis kasta qaniga ku yahay si loogu gudbiyo xafiisyada kale oo ugu noqdaan gashi degmool bogol walba shaqooyinku ku haboonaa sababuhu waxa weeyaan ugu guuleystay shaqooyinkaas wuxuu tusaale u noqon karaa in loo gudbiyo waxa weeyaan gobolada kale gobolka gobol wuxuu waxa weeyaan kaga khibrad batay dhanka gudashada waajibaadka shaqada xafiisba xafiiska kale wuxuu kaga shaqa batay shaqooyinka noocaas inaa ku tashada mudan in meel la dhigo kadib la badiyo ayaa maxaan ku noqonaysaa madaxweyne cabdi maxamed cumar madaxweyne dowladanka soomaaliya itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in xafiis kasta uu xoogga saaro kala horreysiinta shaqooyinka muhiimka ah ee adagtaa in laga tago islamarkaana lagu mashquulin qorshayaasha aan waxba ka taraynin isbeddelka dhaqaale ee deegaanka kale qodobka ugu miisaan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan priority-ga xafiiska shaqooyinkiisa isagoo siis kale u qorsheysan oo qorshuhu uu yahay wax la garanayo haddana shaqooyinka ugu muhiimsan ee lafdhabarta waa xafiis kasta ee haddii aan la qaban xafiisku waxa weeyaan uu gabayo xilki iyo waajibaadkii bulshada u hayay shaqooyinkana sida ay u kala muhiimsan yihiin loo kala horreeyo oo tusaale ahaan qorshaha halka sanaa dhiganay ee xafiisku dhigtay wasaaraddu dhigatay in waxa loo baahan yahay siday u kala u muhiimsan yihiin in loo kala qabto sida ay isu garab socon karaan in isgarab socdo shaqooyinka qaarna way isgarab socon karaan qaarna marka tan la qabtay ta kale iman karaysaa oo waa inay kala horreeyaan marka shaqooyinka ay muhiim tahay inay kala horreeyaan waxa weeyaan iyagu khasab tahay in waxa weeye maxaan ku rahay iyada oo tan la qabanay taa kale la qabanayn say tahay in loo kala horreysiiyo marka xafiis kasta waxa weeyaan in una shaqooyinka waxa weeyaan una ku mashquulin meel aan isbeddelka kobaca dhaqaalaha lagu tirtiraya saboolnimada qodobaa wax ka qabanaynin oo waxa weeye maxaan ku rahaa aan bulshadana ma xafiiska waxa weeyaan aan u taagnayn mission statement-ka xafiiska aan u taagnayn inuu marka horena qorsheysta maaha laakiin haddana iyaga uu shaqooyinku qorsheystana si u kala miisayn iyo kulamo development-gana ama waxaan kobaca dhaqaale ee lagu wareegsanayo in waxa weeyaan lagu tartaro saboolnimada waxaalaha wax ka qabanaya in xoogga loo saaro maahan tahay madaxweynaha dowladanka soomaaliya itoobiya madaxweyne cabdi maxamed cumar ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro abaabulka waxbarashada fulinta jihooyinka caafimaadka iyo weliba qorshayaasha kale ee muhiimka ay tahay in la sii wado sidoo kale xubnaha golaha wasiirada oo ka hadlay kulankan ayaa waxa sheegay in sii laba jibaariyan sanadka 2019 shaqooyinka muhiimka ah ee aan loo baahnayn in laga tago.